بسم الله الرحمن الرحيم أنا جو كهاد ليا مع شركة الصوم غاز واحد شعلة يستعين إن يدين لو ذا غفر حدا أبو بلارن أو إن نسوا يستعين أي مركب كي يجوه الرية سيدا غاز تاع عنتظر لجو كرسلو مجالة بربرة أي نسوا يستعين مركب كاسي مانتا وعيا لجا شوية غازتي وحانو إن شاء الله تعالى كرتشين إن نوح بدن كقبنو حالو فين تدجان كينا runtii dib aad iyo aad u weyn ay yani kasoo gaadhay dhuxushan iyo dhirtan qoyan ee aynu googoynayno shirkadda Somgas waxay dhistay terminalkii ugu weyn ee geeskan Afrika laga dhiso marka laga reebo magaalada Mombasa shirkadaasi runtii waxay har iyo habeen u soo jeeday sidii ay deegaankeena uga badbaadin lahayd xaalufinta ba'an ee lagu hayo ma doonayo inaan aad iyo aad ugu sii dhaco tafaasiil fara badan laakiin waxaan baan idiin sheegayaa mashruucan muddo dheer ayaa la sugayay waa laga wada qayb qaatay dalka oo dhan baa runtii aad iyo aad indhaha ugu hayay tafaasiishiisa iyo detailiskiisa waxaan u dhaafayaa xafladda furitaanka oo aan rajaynayo inuu si degdeg ah madaxweynaha qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland uu u furo oo aan rajaynayo insha Allah taala yana inay waqti degdeg ah dhacdo marka maanta waa ogeysiintaas umbay aanu jecelaysanay inaan idin soo gudbino dhamaantiina waad maatantiin greetings from Sketech India we are happy to be partnered with Somgas to be part of the maiden pioneer venture to set up one of the big LPG terminals in Somaliland and we are also happy to see the landing of the first LPG tanker in Somaliland waters. Thank you. We are happy to support our ally Somaliland for the receipt of the first LPG cargo, LPG vessel in Somali history. The Windsor behind me, she has just berthed at Berbera SPM. She will shoot 1,000 tons of LPG mix, butane and propane for some gas facilities behind you that will be trucked into Somaliland and Horn of Africa.